ميد اللي بارو يا صومالي هذه ميد عادي اللي بارو يا ميد اللي بارو يا تذكر ولا اسكت ده تذكر ولا لو عاجز هو ميد اللي قدوه أنا وقت تجني جبر أمر راعتي أو استل بنادر تجني والله كنت دور أنا لو قاعد أبريعة قف والبو أرك سرير تن لو يقان نحشك وحمان كيس كوسو دعيو وميتك سرير تن لو قاعدو هنطلع يا لو يقان هدي أنا أقولين أما نحشك سيارة تقانو وجدد إنه ما هن ما أنت وعدي لكن وعدي وحنا وفلا أركتي سرير تن أكلية يا وعدي نوفلا أوقف البوم مرك قدام بيسا قريس لو قلبينه شاكدنا وحنا قصصا سرير تن لو يقان نحشك أول استعمال جري هدي أن صومالي نهاي ما أنت هالكي قدام بيسا waayadii hore dadka Soomaaliyeed waxay aad u isticmaali jireen sariirta afarta lugood leh naxashka loo yaqaan ee lagu qaado meedka taasii oo laga doonan jiray inta badan masaajidada marka xaafadaha qaar ay geeri ku timaado maanta hadii aad sariirtan ka raadiso masaajidada kama soo heleysid ama waxaad arkaysaa iyadooba aan la isticmaalin oo meel isaga xareysan Ismaaciil Cali Haaji Yuusuf waa imaamka masjidka weyn Haaji Yuusuf ee ku yaala degmada Wardhiigli agagaarka school 15 ee Muqdisho waxa uu sharaxayaa waxa keenay in ay dabar go'do sariirtan dadka qaar u yaqaanaan hantoole waxaan imaamku sheegay in shaqadii sariirtan ay la wareegeen gawaarida ambalaasta oo durba ku soo dhacaysa qofka marka uu u baahdo sariirtan lacagna laga qaadayo qofka haduu awoodo iyo hadii kalaba naxashkii ama sariirta lagu qaadi jiray dadkii marxuumiinta oo geeriyoodan marra u dambeysay hadda waa laga ilbaxay awalba waxay ahaayeen alwaaxyo la sameeyay ayaa ahaayeen hadda waa laga ilbaxay waxa la isticmaalaa handooladan oo isbitaalada isticmaalaan oo dhaawacyada lagu qaado iyo hadda la isticmaalaa badana oo bacaha ka sameysan hadii aabaadi goobta xataa masaajidada kale hadda oo magaalada ku yaalaad ka raadisa xataa kama helaysid oo qof walba waxa uu ku leeyahay noocaan aan tahay marka waxa moodaaba in maxuu ahay magaalada ay ka sii dhamaadeen waxay ku kala duwan yihiin way ka fududahay tii hore way cusleed alwaaxyo la isdul saaray la dhisay sidii muxuu ahaay in loo dhisay mudulo kale ay ahaayeen way ka fududaa tan aan fudud qaadista xagga qaadista markii meel la dhigaayo xataa tan aan ku habboon in meel la dhigo oo waa asturme laakiin taas mid weyn oo position badan ka qabsaysa ayay ahayd marka saas ay uga gudbin dadka badanaa waxyaabaha cajiibka sanadihii dambe aadka loola yaabay waxaa ka mid a qabaryadii xitaa lacaga xaddhaafa laga qaadayo dadka doonaya inay mid asturtaan iyadoo waayadii hore arrintaasi aysan jirin dhaqanka soomaaliyeedna aanu ka mid ahayn baaquli boy oo ka mid a dadka sida weyn looga yaqaano bulshada dhexdeeda ayaa ka sheekeenaya dhacdo uu kala kulmay sariirta meedka lagu qaado isagoo xusay in lacago aysan dadka awoodin laga qaadayo markay u baahdaan in ay mid asturtaan walaa adduunya waxaa usoo tagnaa waxbada usoo tagnaa qabri oo iska fariy ah qofkaa waa dhintay waxaas aa usoo tagnay ma fahantay hadda dhibaato badan in qabriga lagaa iibiyo qofka qadaayo oo qofka qodaayo lacag markaa uu kaa qaado waxyaaba badanaa iska jiro laakiin anigi soomaali ishaan ka fiirsanaa meesha u dambeyso sanaasaa ula raaca isha meedaa la baaruraya soomaaliya adi meed caadiyaa la baaruraya meedaa la baaruraya dadku noolaa iska daa dadku noolaa lagu caajisao meedaa loo gudbawo meed waxa loo baaruraya مساجد كهاد مساجد عرما أنت أنت بحديد أو عاتك تد نحش مساجد كسوهل وقول المقدس هو معقول كاران إيو ما راسه كلنا كيش هو معقول إيو ضدك على السنة السوفية كده بيان لكن ضدك أنك هو كجورين صومالي يضيع ما يقدر يخذي وده كان جناح ستو جدو هذا هذا عمل مرويو نحش إن مساجد أنت لقى أروري طالع ذكو حريه عمل مرويو أي دان ضدك meedka lacaga ku qaadeena ambalaansa saareena anigu waa taagnay gabar umar raacatay oo istaal banaadir aan taagnay walaa konton doolarna lagu qaado oo barya ah waxaan waa filaya yani dhaqankii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ayaad waxaad moodaa in sanadihii dambe uu sii dabargo-ayo iyadoo waxyaabo badan horey dadka wanaag ahaan isugu sameyn jireen marka xaalada la soo darso hadda ay noqotay in lacaga lagu raadiyo onkod aadan shabeella tv muqdisho